murwooyin iyo mudan ayaal habeen wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu dar korona waxa ay kala yihiin: degmada Cali Cadde waxaa laga dhaqaajiyey mashruuc ku saabsan xoojinta awoodda korontada laga dhaliyo kaawiga cadceeda. Dalka Sierra Leone waxaa loo dabaaldegay dabargelinta cudurka Ebola. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu dar korona. Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudan ee Baduul Xasan Baduul ayaa kulan la qaatay ururada dhalinta ee degmada Rende ee ka tirsan gobolka Jajora. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ee socdaalkaasi ku weheliya xoghaye dowladeedka. Wakiilada ururada dhalinta ayaa uga mahadceliyey xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha kulankaasi uu la qaatay, waxaana ay ka dalbeen in degmadaasi laga sameeyo xarumaha sportiga. Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa geestiisa ku ammaanay dhalinta degmada Rende sida wanaagsan ay ugu xidhan yihiin horumarinta sportiga, waxaana uu ku ballan qaaday in degmadaasi laga dhaqaajiyo sida ugu dhaqsaha badan mashaariicda dhismaha xarun sporti. Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa isla degmadaasi kaga qayb qaatay ciyaarta finaalka tartanka kubadda cagta ee heer degmo. Tartankaasi waxaa ka qayb qaatay dhalinta degmooyinka kala ah Ardo, Cadeylo, Doora, Renda, Dhay iyo magaalada xarun goboleedka ee Tajora. ciyaartaasi finaalku waxa ay dhex martay kooxda degmada Renda iyo kooxda degmada Ardo oo hal gool iyo eber kaga baysay kooxdaasi degmada Renda. Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa sidoo kale degmadaasi ka dhaqaajiyey orod 2 kilomitir ahaa oo ay ka qayb qaateen dhalin fara badan oo kala socotay degmooyinkaasi aan korka kasoo sheegnay. Ugu dambeyn, xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee u joogtay ciyaarahaasi ayaa abaalgudyo guddoonsiiyey dhalinta kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay orodkaasi. Sidoo kale waxaa abaalgud la siiyey kooxda Ardo oo iyadu ku guuleysatay tartanka kubadda cagta. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay barakacayaasha oo ka socday 2 maalmood hodheelka Kempinski ayaa maanta laga soo gabagabeeyey, kaasi uu guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha mudan ee Xasan Cumar Maxamed. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey xafiiska u qaabilsan qaxootiga iyo ururka caalamiga ee barakacayaasha. Intii uu socday 2 maalmood, aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo qaaday xoojinta nidaamyada lagu maareynayo dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana aqoontooda ka bixinaya khabiiro caalamiya. Waraysi aan la yeelanay mid ka mid a wakiilada ururka caalamiga ee barakacayaasha ee ka howlgala dalkeena ayaa inooga waramay faa'iidada aqoon isweydaarsigan, waxaana uu yidhi: marka sidahan waxaa lagu talagalay baahad si dadka guvernmentki dadka kale ay u fahmaan dadka la dagaaltamaya waxyaalahaas oo kale. Marka sidahan shirkani wuxuu yahay amanton formation dad badan tababar buu yahay oo badankeenu aan wax ku ogeyn oo maanta wax ka baranayna wax badan oo dad nooga yimideen dibadaha xitaasi ay noogu soo bandhigeen maata waxyaalo badan waana ku ogeyn markii hore oon maata ka fahamnay oo ka faa'iidaysanay. Wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS ayaa shalay degmada Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix ku qabanqaabisay munaasabad lagu guddoonsiiyey qalabka xarunta soo saarka korontada laga dhaliyo kaawiga cadceeda ee degmadaasi. qalabkaasi ayaa ah kuwo loogu talagalay dayactirka iyo wax ka beddelka qalabka xaruntaasi. Munaasabaddaas waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, odayga dhaqameedka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS. xarunta korontada ee degmada Cali Cadde ayaa ah mid ka dhalatay hay'adaha siyaasadda xukuumadda ee ku aadan xoojinta adeegyada bulsho iyo la dagaalanka faqriga. xaruntaasi korontada ah ee laga dhaliyo kaawiga cadceeda waxaa koronto ka hela in ka badan 203 guri oo ka mid ah degmadaasi Cali Cadde. maanta xagga waxaan u joognaa munaasabad aan ku keenay bitriyadii jidiidka ee muddoba isugu yeen degmadan Cali Cadde, kuwaas oo bedeli doona kuwii markii horeyta ay ka dhammaatay
muddadii ay loogu talagalay inay shaqeeyaan dareen ay ka dhawdaan. Marka waxaan leenahay mar labaad in annaka oo qaybtii muxuu ahaa tekniga dadeesta komiteega iyo dadkii mas-uuliyiinta in aan hawsha faraa ku haysano daryeelkeygii iyo wadahayntediiba sidii muddadii hore saddexdii sano horeta baan u haynay. Marka waxaan leenahay maanta naga gudooma arrintan. xubnaha sanduuqa sepec ee gobollada waqooyi ee dalka ayaa maanta kulan iskugu yimid, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta sanduuqa sepec ee magaalada xarun goboleedka ee Tijuura. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday adeegyada kala duwan ee lacagaha amaahda ee sanduuqa sepec uu ka fuliyo gobollada waqooyi ee dalka. Sidoo kale kulankaasi waxaa laga wada xaajooday nidaamka uu u shaqeeyo sanduuqa sepec laanteeda gobollada waqooyi ee dalka ee gobollada sida Tijuura iyo Ubax. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay haweeneyda gudoomiyaha guddiga maamulka sepec u qaabilsan gobolladaasi Marwo Uma Maxamed Xamiid iyo bulshada ku xidhan sanduuqaasi. wakaalada sanduuqa sepec ee gobollada waqooyiga dalka ayaa ka qayb qaata horumarka bulsho dhaqaale ee labada gobol ee kala ah Tijuura iyo Ubax, waxaana sanduuqu uu taageero maaliyadeed uu amaaha u fidiyaa dadka beeraleyda, kalluumaysatada iyo ganacsatada yaryar ee ka howlgala soo saarka nolol maalmeedkooga ee labadaasi gobol. Waxaa xusid mudan in sanduuqa sepec uu ka dhashay rabitaanka xukuumadda ee ku salaysan xoojinta kor u qaadida nolol maalmeedka bulshada dalka oo dhan. sanduuqaasi waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada isgaarsiga bulsho ee aragtida hore u marineed ee bulsho dhaqaale ee ka go'an xukuumadda dalkeenna. iyadoo ay la xidhiidho baaritaanada caafimaadeed ee sanad walba ay si wada jira u fuliyaan wasaaradda caafimaadka iyo ciidamada Maraykanka oo kaashanaya hay-adda USAID, kooxo caafimaad oo ka socda labadaasi dhinac ayaa gaadhay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Carta si baaritaano caafimaad ay ugu sameeyaan dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi. howlaha baaritaanadaasi caafimaad waxaa ka qayb qaatay xoghayaha gudaha wasaaradda caafimaadka mudane Cali Siley Cabdalla, arrimo ilaaliyaha safaaradda Maraykanka Prefiga gobolka Carta mudane Cabdilaahi Daraar Cuki, iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cumar Jaamac Cadowe. baaritaanada caafimaad ayaa ka dhacay xerada Maryama ee degmada Shabeelay iyo degmada Shabeelay, waxaana baaritaanadaasi ka faa'iidaystay boqolaal qof oo kala duwan. geddi socodkaasi caafimaad ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto baaritaanada adeegyada caafimaad. khaasatan xagga idhaha aad iyo aad bay ugu baahnaayeen iyo caruuraha sida loogu dadaalay ee maanta dowladda loogu keenay fiican tahay. kolka waxa weeyaan dowladda ugu mahadnaqaynaa iyo ururkan Maraykanka noo yimiday. adigu khaasatan maanta waxaad ka faa'iidaystay qaybta indhaha? anigu maanta aniguna qaybta indhaha ka faa'iidaystay oo wax fiican lay qoray. dee waxa weeyaan inta kale odayaana sidaan baa lagu waliba sameeyey. dee waan iska fiicannahay dowladdina u mahadnaqaynaa. sidan wasaaradda caafimaadku maanta halkan noogu timideena waa si fiican oon u mahadnaqayno. hay-adda qolada dhakhtarka noo timiday annako maanta si fiican uga faa'iidaysanay qolada caafimaadka iyo Maraykanka Jabuuti jooga annako si fiican uga faa'iidaysanay oo markaas halkan nagu daweynayaan. waa kaada waan iska fiicannahay, si fiicanna way noo qaabilan. maanta fursadda Ilaahay siiyay ayaan maanta ka faa'iidaysanaya. madaxweyne Ismaaciil Cumar Galiya Khadra Xayil maalkaa salaan uga diraya. waxaan leeyahay aabow Ilaahay odan jira noqo, odan jirrimaada noqo. maanta dhakhtarkaabaa nimidnay, weecaan ka nimidnay, waan maxayday ku baraarnay ishaabaa la jaxay, ishaa kalena way xanuunaysay. dawo fiican baa lanoo qoray. waan ku mahadsan yihiin de Maraykanka iyo wasaaradda dhakhtarka iyo way ku fiican yihiin. Ilaahay waxaan leenahay ha ka jisaaysiiyo. isla gobolkaasi Carta, xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka dhaqaajisay aqoon kororsi tababar ah oo loogu talagalay dhalinta gobolkaasi. tababaradaasi oo muddo saddex maalmo ah ka socon doona xarunta horumarka bulsho ee magaalada xarun goboleedka ee Carta ayaa ku saabsan ciyaaraha kala ah kubadda tenniska tabalka ah, jidoga, iyo ciyaarta kale ee bulka. tababaradaasi xoghaynta dhalinta iyo ciyaaruhu waxa ay la kaashatay xiriirada qaran ee kala ah tenniska tabalka, jidoga, iyo bulka. munaasabada tababaradaasi lagu dhaqaajiyey waxaa u joogay Prefiga gobolkaasi mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, mas-uuliyiinta ka socota xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, iyo gudoomiyaasha dhexda xiriir ee aan soo sheegnay.
mas-uuliyiintaasi ka socota xoghaynta dhallinta iyo ciyaaraha ayaa briefiga gobolka carta mudane cabdilaahi raar cukiye guddoonsiiyey agabka kala duwan ee loogu talagalay ciyaaraha qaran ee dhallinta, kuwaasi oo dhowaan laga dhaqaajiyey dalka oo dhan. ciyaaraha qaran ee loogu talagalay dhalinta ay da-doodu ka hooseyso 18 sano ayaa dhammaan ka socdaa dalka oo dhan. dhalinta degmada Balbala ayaa hadda ku guda jira ciyaarahaasi qaran ee loogu talagalay dhalinta. garoonka kubadda cagta ee degmada Doorale waxaa shalay gelinkii dambe ciyaare ay ku dhex martay labo kooxood oo ka socda xaafadda Xayaabley ee ka tirsan degmada Balbala, waxaana ciyaartaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socota xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha degmada Balbala mudane Yuusuf Xasan Nuuxo. ciyaartaasi waxa ay qayb ka tahay ciyaaraha qaran ee loogu talagalay dhalinta dhinaca kubadda cagta. wiyan assessor dharar bal ilaahda waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyartan dharkaad arkaysiin wada xidhan yihiin iyagaa soo iibsaday, iyagaa isdabaray ciyaalkaasina waxaan arkaynaa inay niyad hayaan. aniguna ku mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha, ku mahadnaqayaa Badul Xasan Badul. hadduu alla yidhaahdo caruur ciyaalkaasina gacan qaban doonaa, aad bay kuwaad mahadsan yihiin. waxaan u arkaa kuwa guuleysan doono ciyaartan, kuwa ku guuleysan doona kuwa maan u arkayaa koomindi Balbala, mas-uuliyiinta wasaaradda Sawdeyn maan u mahadnaqayaa, iyo iqtidaygaba waan u mahadnaqayaa. aad baad u mahadsan tihiin. waxaan leeyahay ciyaarkana waxaan leeyahay de bonsons walaahay. kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo. ururka dhalinta ee Casageela ee la magacbaxay Arca ayaa degmadaasi kusoo qabanqaabiyey tartanka kubadda cagta ee xilliga xagaaga. tartankaasi kubadda cagta waxaa ka qayb qaatay dhalin fara badan oo kala socotay degmooyinkaasi hareersan magaalada amba degmada Casageela. tartanadaasi oo jawi wanaagsan u socda waxaa ururka dhalintu ay u mahadnaqayaan mas-uuliyiinta degmadaasi iyo ciidamada qalabka sida ee degmada Casageela oo taageero u fidiyey dhalintaasi ururka Aja ee soo qabanqaabiyey tartankaasi xilliga xagaaga. organise chaque été de tournois wararka caalamka naga soo